annagoo ka wakiila shirkadda telesom waxaanu ku wareejinaynaa maanta guddidii laibrariga gabiley lacag dhan 20,000 oo dollar ayaanu ku wareejinaynaa. Mana aha markii ugu horreysay gabiley iyo telesom ay ku kulmaan meel sidan oo kale ah. Horeanu wadooyinka uga qayb qaadanay jiidadka nalalka magaalada ka baxa qaybtayadaanu ka shidnaa. Waxaanu ka hagrannaa gobolkayga ma jirto, wixii horumarana diyaar baanu u lahay, waana la shaqaynaa maayirka. Aad baanaanu la shaqaynaynay intii uu laibrarigaasi socday, wixii daba iyo taakule nooga baahdana gacantaanu ku hayn. Tanna waa deeq maaliyadeed oo nagu talagalay inaanu siino kaga qayb qaadanno qaybtii nagaga habooneyd ee telesom ahaan. Saaka waxaynu joognaa gabiley, waxaynu joognaa caasimaddii gobolka cagaaran. Saaka waxaynu u joognaa arrin cusub oo aad moodo inay Soomaaliland kasoo dhex muuqatay. Waxaynu u joognaa maktabaddii oo dhismahan aadka u quruxda badan leh, lacagta badan iyo waqtiga badan la geliyey. Waan u mahadnaqayaa guddigii hawshan qabatay, aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dowladda hoose oo sida lay sheegay cidda taakulada ugu badan ka geysatay ah, ciddii qaybtii ugu horreysay ee shaqadan lagu qabtay bixisayna dhiirigelisayna, la-aantoodna aynu waxba qabsoomi karin sida lay sheegay. Aad iyo aad bay dowladda hoosen ugu mahadsantahay iyo dowladda dhexe oo iyadna qayb libaax ka qaadatay intuba, insha allahu tacaala. Markaa saaka waxaanu ku wareejin doonaa lacag dhan 20,000 oo dollar oonu kaga qayb qaadanayno dhismaha laibrariga. Kolley noqon mayso gacantii u dambeysay inu ka gacan qaadanno, laakiin waanu ku jiri doonaa, waanu la socon doonaa, waanu la shaqayn doonaa. Tani waa lacag. Waxaa kaloonu ka qayb qaadan doonaa insha allahu tacaala kutubta la dhig doono laibrariga. Kutub badan baanu ku caawin doonaa oonu gacanta ku hayno oo laibrariga aanu keeni doonaa, oon ka yarayn marka qiimahan la sheego ugu yaraan 5,000 oo dollar gaadhaysa. Kolley gacantan ku haynaa oo waxay noqon doontaa waxyaalahan laibrariga ku wareejin doono. Waxaa kaloonu laibrariga siin doonaa. Laibrarigu waa laba oo iminka dee dunida elektronig bay u socotaa. Buugtu waxna waa elektronig oo waa waxa weeye internetkay ku jiraan ama waxay ku jiraan serfaro, waa elektronig oo ciddii kombuyuutar iyo haysataa isticmaasha. Waxna waa buugtii caadiga physicalka ahayd la dhigay dee shelfiska maktabadda. Waxaanu ku caawin doonaa haddii la haydmo qaybta e laibrariga inaanu u diyaarino buug elektroniga oo nooc kasta leh oo maktabada elektroniga oo dhammaystirana inaanu ka caawino haddii la haydmo marka maktabada la diyaariyo. Marka maktabaddu waxay noqon doontaa maktabad isugu jirta mid elektroniga oo wixii elektroniga oo kutubtii elektroniga oo dhan ku jiraan iyo mid physical oo kutubtii caadiga ee daabacneed bannaanka yaalo dhanna ay yaalaan. Mar labaad waxaan rabnaa halkan inaan uga mahadnaqno si guud, anoo ku hadlaya afka guddida maktabadda qaranka ee gabiley, shirkadda telesom, si guudna telesom group oo dhismahan si kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay. Hadday tahay leerka ku xidhan oo muddadii uu dhismuhu socday oo dhan, runtii si mutadawacnimo firiyay noogu runtii ilaa iminka aan wax lacaga runtii aan inagu soo dalicin, oo iyada lafteedu ah runtii dee wax aad u qaaliya. Iyo runtii lacagtaa maanta 20,000 ee dollara oo iyaduna wax weyn oo aad u weyn ka tarasa dhismahaasi iyo hirgelintiisa. Dhismahan runtii dad badan baa ka qayb qaatay. Telesomna waa shirkadaha dalku wada leeyahay ee si guudna runtii tabarucaadka uga geysta, si gaarana runtii hawlaha waxbarashada ee gobolka ka socda iyo guud ahaan dalkaba ka qayb qaata. Maantana haddii maktabaddii runtii ku soo celiyeen lacagtaasi, aad baan runtii ugu mahadnaqanaa. ilaahay baynu subxaanahu watacaala uga mahadcelinaynaa madashan qiimaha badan oo isugu keenkeenay oo aynu maanta kaga gudoomano shirkadda telesom deeq lacageed oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha iyo qalabaynta maktabaddan qaranka ee gabiley. Waanu runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayno. Shirkadda telesom waxaanu ku bogaadeynaa runtii aniga iyo bara saabka iyo guddiduba markaanu u tagnay sida qiimaha leh ee sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen, gaar ahaan guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii sidii hufnayd ee waxgarashada iyo laxajeclada iyo kartidaba lahayd iyo walaaltinimada ee uu na dareensiiyey inuu yahay mashruucan aan u soconnaa mashruucu lahaanshihiisa dareemayo. Si qiimo badan buu intii jeer aan la kulanayba noo soo dhaweeyey, noogu ballan qaada qaadhaanka
maantana way naga wada joognaa halka ragga qaar iska kaay qarinay taariikhdu dayada isqorta waanu ku hambalyeynaa runtii Cabdikariin iyo shirkadiisaba doorka shariifka ah ay ka qaateen qaadanka maktabada aad iyo aad baan Cabdikariin ugu mahadcelinaynaa sidoo kale Cabdiwahaab Maax waanu kaa gudoonay aad baad ugu mahadsan tahay waanu idinku hambalyeynaa doorkaad ku leedihiin horumarinta bulshada laamiyada aynu iftiiminay dawladda hoose ee Gibeel waxa bixisa qalabka haday tahay biraha haday tahay xadhkaha waxa la wixii material ah layrka laakiin waxa ku deeqa shirkadaha oo ay ku ka tahay shirkada Tilsom meel kasto oo dan guudo oo la wadana way ugu soo horeeyaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba maamulka iyo madaxda kala duwan iyo hantiilayaasha kambaniga ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen ay soo gaareen waliba iyadaan dhammaan ay hawshi socoto waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka ciddii soo abaabshay iyo cidda keentay iyo ciddii soo saxeeday iyo cidda la iyo dhammaan mulkiilayaasha kambaniga ilaahay ha ugu daro waa wax lagu faano waa wax qaranku ku faano ma wax gabadha oo kaliya ku faano maktabada halka maanta aynu joognaa wax lagu faano annaguna sidaan sheegnay maaha gacantii u horreysay kamana gacan dhanaan doonna haddii ilaahay nafta noo daayo si walba aanu la shaqayn doonaa maktabada haddii ilaahay idmo marka ay furanto waxaanan officially ugu wareejinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddigaba hawshaas asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh xaweeyaan waxaan ka gudoonay $20,000 shirkadda Tilsom annagoo isu dhan maamul degmo iyo guddidii library-ga waxa weeyaan waa aragtaan ummadda wixii loo dhiibay wixii loogu qabtayna waa aragtaan